soo dhawaada saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka 26 bisha 9 sanadka 2023 qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynaa waxa kamid ah xogga dheerada oo kasoo baxaya kulan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhuusamareeb kula qaatay masuul Turkiya maxay yihiin waxyaabaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay masuulkaasi jawaari oo shaaciyay maalinta ay tagayaan baydhabo iyo qorsho culus oo socda barrahiir ale oo sheegay ciis raakiil Itoobiyaana ay ugu hanjabeen in isagoo ka tiinadeesan ay ka saari doonaan gobolka Gedo Axmed Madobe oo isku shaandheen ku sameeyay golihiisa wasiirada ciidanka Admis iyo kuwa xoogga dalka oo howlgalka bilaabay aag cusub iyo qaybta dambe ee warkeena aan ku eegi doono xog waran ku saabsan sidee gaari weyn oo qarax sida uu ku tagay bartamaha baladweyne. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, ku soo biiro subscribe saar muuqaalka like saar share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararka si oo faahfaahsan. Aad baad u mahadsan tahay halkan waa channelka dabagalka wararka daawadayaal haatanna ku soo dhawaada qodobada maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay danjiraha dowladda waddanka Turkiga oo jooga Soomaaliya Ibrahim Med Ayagle safiirka oo Muqdisho ka soo baxay isla markaasna gaaray Dhuusamareeb waxa la socday oo kulanka madaxweynaha ku weelinayay taliyaha dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Turkisom sariga guuto sabahaatin kalkan madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa mas'uuliyiinta kala hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga gaar ahaan dhanka amniga oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahadceliyay dowladda Turkiga taageerida ay mar walba la garab taaganta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku jira halganka dib u xoreynta dowladdiska iyo horumarinta. Dhankiisa danjiraada dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa boogaadiyay dadaalada ay dowladda iyo shacabka iskaashanaya ugu jiraan ciribtirka kooxaha qawaarishta ee diidan nabadda iyo horumarka dalka. Safiirka ayaa hoosta ka xariiqay in Turkigu uu door wanaagsan ka qaadan doono caqiijinta Soomaaliya nabdoon horumarsan oo ka caagan qawaarishta. Madaxweyne Xasan oo hoggaaminaya dagaalka dalka looga ciribtirayo Al-Shabaab isla markaasna saldhig ka dhigta Dhuusamareeb ayaa dalka Jabuuti kula kulmay maalin ka hor wasiirka gaashaandhigga dowladda waddanka Mareykanka. Madaxweynaha ayaana shaqadiisa oo dhan iskugu geeyay hoggaaminta dagaalka. Muddo ku dhow 2 bilood ayuuna deegaanku yahay Dhuusamareeb, dagaalka ugu culusna wuxuu ka socdaa Galmudug. Qorshaha madaxweynaha ayaa ah in shabaabka jooga Galmudug la soo afjaro, markaasi kadib ayuuna u guurayaa deegaanada kale oo ay kooxdu ku harsan tahay si dalka oo dhan looga ciribtiro qawaarisha shabaab. Geesta kalena jawaari waxa uu shaaciyay maalinta ay tagayaan baydhabo iyo qorshe culus oo socda. Guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka mid ah siyaasiinta doorashada Koonfur Galbeed u xusul duubanaysa ayaa shaaciyay maalinta ay tagayaan baydhabo. Jawaari waxa uu sheegay in 5 bisha soo socota ay aadi doonaan magaalada baydhabo si bisha Janaayo ee sanadka soo socda ay u qabtaan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Siyaasiinta mucaaradka ku ah Cabdicaziis Laftagareen oo qaarkood shaaciyay inay doonayaan kursigan ayaa Muqdisho kula kulmeen shalay guddoomiye iyo golaasha shacabka Shiqaadan Madobe waxayna kala hadleen arrimaha doorashada maamulkaas oo khilaaf adag uu ka jiro. Waxaan ku soo tashanay in aan is aragno madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda kale ee dalka. Guddoomiyaha ayaan ka bilownay oo waxaan kala hadalnay heshiiskii baydhabo oo garwadeen ay ka ahaayeen sidii loo dhaqangeli lahaa, ayuu yiri Jawaari oo faahfaahin ka bixinaya kulankaas. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed oo ay isku hayaan mucaaradka iyo Laftagareen. Khilaaf adag ayaa ka tagan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laftagareen oo hadda maamulkaasi hogaaminaya ayaa rajo ka qaba inuu dhaqangalo qorsho hal sano ah oo muddo kordhin ah loogu sameynayo, balse mucaaradku aad ayay u diidan yihiin muddo koror siyaasi. Dowladda federaalka ayaana ilaa iyo haatan mowqifkeeda cadeen, balse heshiis lagu gaaray baydhabo oo garowdeen ay ka ahaayeen Xasan Sheekh iyo Shiqaadan Madobe ayaa lagu go'aamiyay in doorashada Koonfur Galbeed ay hogaamiso wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe, iyadoo hoos loo dhigayo awooda uu habsami u socodka doorashada ku yeelan karo Laftagareen. Cabdicaziis Laftagareen ayaa hore mucaaradka uga diidanaa inay tagaan baydhabo, balse hadda lama oga sida ay siyaasiyiintan
ugu miisaanka curuskan furga beed ku tagi karaan magaalada Beddaba oo ay sheegeen in shanta bisha soo socota ay tagi doonaan dhawaan gudoomiye hore golaha shacabka maxamed mursal oo kamid ah xubnaha mucaaradsan lafta gareen ayaa ka dhawaajiyay hadii la isku dayo in loo diido inay ka degaan magaalada Beddaba ay iyaga oo wato gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan ka bixi doonaan muqdisho isla markaasna Beddaba ka gali doonaan wadada dheer ee xiriirisa muqdisho iyo Beddaba dhinaca kalena Brahiir Cali waxa uu sheegay in saraakiil Itoobiya ay ugu hanjabeen isagoo ka tiinadeysan inay ka soo saari doonaan gobolka Gedo. Barre Aadan Shire Hiirale oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo muddooyinkii ugu dambeeyayna ku sugnaa gobolkaas ayaa sheegay in hanjabaad uga timid ciidamo uu sheegay inay Itoobiya yihiin. Barre oo wareysi bixinaya ayaa tilmaamay in saraakiil Itoobiyaana ay ugu yimaadeen guriga uu ka degan yahay Doolo, isla markaasna uu sheegeen in uu iskaga baxo muddo 24 saacadood ah magaalada Doolo, balse Bariiraal wuxuu sheegay inaysan jirin sabab cad oo ay u sheegeen marka laga tago in ammaankiisa uusan sugnayn. Isaguna wuxuu tilmaamay inuu ugu jawaabay inuu haysto ciidamo Soomaaliyeed oo xoogga dalka, kuwaas oo isaga iyo xubnaha kale ee mas-uuliyiinta ah la jooga sugaya ammaankooda. Eelsan garaneen sababta arrinkan keentay, balse waxa uu tilmaamay in saraakiisha Itoobiyaanka ugu jawaabeen in isaga oo ka tiinadeysan ay xoog gobolka kaga saari doonaan haddii kale uu qaato amarkooda iskagana baxo Doolo iyo gobolka Gedaba. Barahiirale ayaana cabasho u gudbiyay mas-uuliyiinta sarsare ee Itoobiya oo ku aadan inay arrinkan soo farageliyaan isla markaasna ka jawaabaan sababta keentay in isaga gobolkii uu u dhashay ka soo jeeda iyo dalkiisaba gudihiisa ay ugu hanjabayaan ciidamo ka socda dal kale. Barahiirale ayaa sheegay in Itoobiya ay xushmad gaar ah u hayaan shacabka Soomaaliyeed qaybna ka yihiin howlgalka ADMIS, sidoo kalena si kale u soo caawiyeen dowladdii Soomaaliya, balse uusan garanaynin sababta haatan kalifaysa in qof Soomaaliyeed gudaha dalkiisa loogu hanjabo. Barre Aadan Shire Barahiirale ayaa ka mid ah siyaasiin haatan ku sugan gobolka Gedo, wuxuu tilmaamay in ujeeddada ugu weyn uu gobolkaas u tagay ee tahay abaabulka ciidamo ka qayb qaata dagaalka dalka looga xoreynaya Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in Gedo ay ka badan abaabulkaas isla markaasna ay doonayaan in ay iyaguna qaybtooda ka qaataan howlgalka la filayo in Al-Shabaab looga saaro gobolka Gedo iyo qaybaha kale ee Jubbaland, balse wuxuu tilmaamay inaysan jirin sabab kale oo haatan u joogaan gobolka Gedo. Barre ayaana ka mid ah xubnaha mucaaradsan Axmed Mudoobe ee haatan sida weyn xoog u saaraya in doorashada Jubbaland ay waqtigeeda ku qabsanto. Mar wax laga weydiiyey heshiiskii ee dhowaan gaareen siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo iyo Axmed Mudoobe ee lagu shaaciyay in la xaliyo tabashooyinkii reer Gedo ee qabeen, ayuu Barahiirale ka dhawaajiyay inaysan jirin wax heshiis ah oo la gaaray reer Gedana ay weli sidii tabashada ay u qabaan, isagoona Axmed Mudoobe ugu baaqay haddii uu nabad doonayo inuu si degdeg ah u qabto doorashada isla markaasna uu xaliyo tabashooyinka reer Gedo ee qabaan doorasho heshiis lagu yahaynayo dhacdo. Axmed Mudoobe ayaa la tilmaamaya in haatan culaysku ugu weynaysta oo uu arko Barahiirale iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee gobolkaasi ku sugan iyo qaar ka maqan gudaha dalka, waxaana qorshaha ugu weyn ee saraakiisha Itoobiyaanka la tilmaamaya inay tahay mid ee Jubbaland ka dambeyso una adeegsanayso in gobolkaas laga saaro xubnaha mucaaradsan madaxweynaha Jubbaland Axmed Mudoobe. Halka dowladda oday nagala socotaan waa jeneralka dabagalka wararka Axmed Mudoobana waxa uu isku shaandheen ku sameeyay golaha wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe oo soo saaray wareegto ayaa isku shaandheen ballaaran oo lama filaan ku sameeyay qaar ka mid ah golaha wasiirada. Wareegtadan oo ay shaacisay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa sidoo kale madaxweynuhu ku magacaabay xubnaha cusub oo ka mid noqonayaan golahaas. Sababta ugu weyn isbeddelkan uu sameeyay madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay inay la xiriirto sidii loo heli lahaa xukuumad tayo leh oo u adeegta shacabka. Tallaabada uu Axmed Mudoobe qaaday ayaa waxaa sidoo kale saameysay ilaa 9 wasaaradood oo ay gaartay isku shaandheentan, kuwaas oo kala ah 1. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta waxaa loo magacaabay Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil. 2. Wasiirka degdegga iyo gaadiidka badda waxaa loo magacaabay Saleeban Maxamed Maxamuud. 3. Wasiirka isgaarsiinta boostada iyo tiknoolajiyadda ayaa waxaa loo magacaabay Mascuud Cabdullaahi Axmed. 4. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ayaa loo magacaabay Ibraahim Xasan Cabdi. 5. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Jubbaland waxaa loo magacaabay Cabdifataax Maxamed Mukhtaar. 6. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha
oo loo dhiibay Cabdirashiid Cabdiraxmaan Aamir todoba wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud sideed wasiirka kulumeysiga iyo dhaqaalaha oo loo magacaabay Axmed Xasan Umar iyo sagaal wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo loo magacaabay Cabdiweli Xuseen Jaamac sidoo kale isku shaandheyntan ayaa saameysay wasiir ku xigeenada ilaa lix wasaaradood iyo hal wasiir dowle oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland Docda kalena ciidanka Admis iyo kuwa xoogga dalka ayaa howlgal ka bilaabay aagga cusub. Ciidamada Midowga Afrika ee Admis iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa si wada jira u kordhiyay roondooyinka ay ka sameynayaan degmada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed si uga hortagaan weerar kaga yimaada ururka Al-Shabaab. Taliyaha kooxda 38-aad ee ciidanka Admis ee ciidamada Uganda ee fadhigoodu yahay magaalada Baraawe ayaa sheegay in roondooyinka wada jirka ay bixin doonaan jawaabo firfircoon iyo falcelin isku jira oo ku aadan dhaqdhaqaaqa khatarta ku ah nabadda iyo amaanka gobolka Shabeelada Hoose. Waxaa sii laba jibbaarnay howlgallada sida wada jirka u fulineen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee lagula dagaalamayo khataraha Al-Shabaab ee Baraawe iyo Waxigeed, ayuu yiri Kornelkaas. Wuxuu caqiyay dadka deegaanka ee ciidamada Midowga Afrika inay sii wadaan taageeridda una carabka ku adkeeyay in kooxda dagaalku ay sii wadi doonto in ay si wada jira ula shaqeeyaan SSF. Waxaa rabnaa inaan u xaqiijino dhammaan dadka ku dhaqan degmada in Admis ay si wada jira ula shaqeynayso ciidanka amniga Soomaaliya habeen iyo maalin si loo ilaaliyo nabadda iyo amniga degmada, ayuu yiri mas-uulkaas. Muhiimadda roodooyinka ayaa sidii loo fashilin lahaa weerarada Al-Shabaab. Waxaana naga go'an inaan sii wadno waqtigan oo aysan ka dhicin Baraawe wax dhibaato, ayuu yiri gudoomiyaha degmada oo sidoo kale qayb ka ah roodooyinka wadajirka ah. Degmada Baraawe oo 210 kilomitir koonfur galbeedka xigta Muqdisho ayaa nabad ahayd tan iyo sanadkii 2014 markaas oo laga saaray kooxda Shabaab. Admis iyo weliba SSF ayaa muddooyinkii dambe kordhiyay roondooyinka kadib markii warbixino sirdoon ay ogaadeen dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Shabeelada Hoose. Wahagaagii daawadayaal iminkana waxaan u eegaynaa sidee gaariga weyn ee qaraxa siday ku tagay bartamaha magaalada Beledweyne. Waxaa isu soo taraya su'aalaha dadka reer Beledweyne ee iska weydiinayaan dayaca amni ee ka jira magaalada iyo dhacdadii ugu dambeysay ee sabtidii lagu dilay 34 qof laguna dhaawacay 84 kale kadib markii gaari nooca xamuulka qaada oo waxyaabaha qarxa lagu soo roray lagu qarxiyay xaafad ku taala bariga Beledweyne. Gaarigan weyn ee qaraxa siday ayaa la sheegay in markii hore soo maray bar hubina oo sidoo kale lagu qaado canshuurta oo ku taala buundada Liliqato, halkaas oo warqadda canshuur bixinta looga jaray nin ah dadka gawaarida kala gudbiya lagana yaqaano magaalada ayaa la socda gaariga qaraxa. Gaariga ayaa socodkiisa sii watay isagoo markii dambe yimid bar kale oo lagu hubiyo gaadiidka, markaas oo loo diiday in uu gudbo ilaa baaris dhammaystiran lagu sameeyo. Booliska ayaa sheegeen inay hayeen xogta gaariga qaraxsiday, sidaasi daraaddeedna markii ay maqleen inuu ka gudbay buundo Liliqato ay ka daba direen ciidan kale oo iskugu jira booliis iyo military si uga hortagaan inuu u gudbo bartamaha magaalada iyagoo uga daba yimid barta hubinta ee horseed oo uu gaariga taagnaa. Nasiib darase, halkaas ayuu isku qarxiyay ninkii gaariga waday, waxaana dhacday musiibo ay dad badani ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha booliska Beledweyne ayaa waxa uu xaqiijiyay in gaariga qaraxa siday uu ka gudbay bar kontrool oo canshuurta lagu qaado. Way jirtaa in bar hubin ah uu soo maray gaariga qaraxa siday oo canshuur looga qaaday. Ciidamo isku dhafa oo booliis iyo military iskugu jira way joogeen, waana kontroolka ku yaala buundada Liliqato. Marka sababtii uu ku soo maray iyo raggii damiinka ka ahaaba waa lagu daba joogaa, waana la keenayaa. Cid walba oo kiiskaas ku lugta lahaydna gacantaan ku soo dhigi doonnaa, ayuu yiri taliyaha booliiska Beledweyne Cabdi Cali Aadan. Mar taliyaha wax laga weydiiyey inuu jiray nin magaalada laga yaqaanay oo gaariga damiinka ah, kaas oo buundo Liliqato kasoo gudbiyey, ayaa waxa uu ku jawaabay waa jiraa nin la yaqaano oo gaarigan la socday oo markii horeba la soo maray buundo Liliqato, markii dambena la yimid goobta qaraxu uu ka dhacay. Maadaama gobollada dhexe laga yaqaano dad la yiraahdo qabaan oo baabuurta kala gudbiya oo waxaas ka shaqeysta, marka inuu ogaa qaraxa iyo inuusan ogeynba
لما يقان او هادو دينت وحانا سعطة باريس الحريرتا ارنجيسا ايو يري تري احمد بوريسكا ايه رومسي انقاريه غرا حسيدي او كاي ميد قلبيتكا قبل كيران هالقاس او يولي كوحو قيين ارركا الشباب فالعلين تددك ديگانكا markaanu eegnana dadka magaalada waxa ay sheegayaan in khilaafka siyaasadeed ee ka taagan baladweyn uu sahlay in al shabaab kharax noocaana fuliyaan kuna laayaan dad badan waxay rumaysan yihiin intan iyo markii uu bilowday khilaafka maamulka ee ka taagan gobolka Iran uu yaraaday dagaalkii lagu hayay kooxda shabaab taasina u sahashay in kooxda ay soo weeraraan baladweyn sidee ku soo gudbay gaariga qaraxa siday oo aanshuur laga soo qaaday Iran state manaqaan Hirshabeel manaqaan ed kala manaqaan arintu reer ay i taagan tahay wixii reerku ku tashado ayayna sameynayaan ayay tiri Xaliima Saadiyo oo kamid ah haweenka ku nool baladweyn oo iyadu careysan la hadlaysay wariyasha dadka magaalada ayaa ku jahwareersan labada maamul oo mid kastaba uu sheeganayo inuu isagu xukuma baladweyn kuwaas oo kala ah maamulka gobolka ee hoostaga dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka Hiiraan State ee uu hoggaamiyo Cali Jeet Isman Cali Cabdi Xasan oo kamid ah aqoonyahanada baladweyn ayaa sheegay in iyadoo aan xal loo helin khilaafka maamul ee ka taagan magaalada ay adkaan doonto in la maareeyo amniga amni marka laga hadlayo waa inuu mas'uuliyad yeesho iyo cid lagu og yahay oo loo raaco haddii ay wax khaldamaan halkan maamul iska soo horjeeda ayaa wada mid kasta ahina uu mas'uuliyad sheeganayo sidaas daraadeed dayac weyn ayaa jira oo haddii aan khilaafkaas xal loo helin keeni kara dhibaato intaa ka badan ayuu yiri Cali Cabdi Xasan hadaba muxuu yahay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gobolka Iran madaxweynaha Hirshabeelle Cali Gudlaw Hussein waxa uu xilka qaadis ku sameeyay gudoomiyaha hore ee gobolka Iran Cali Jeet Isman oo sidoo kale udub dhaxaad u ahaa kacdoonka ka dhanka argagixisada madaxweynaha Gudlaw waxa uu gudoomiyaha u magacaabay Abdullah Ahmed Macalin Sufuro Cali Jeet ayaa diiday xilka qaadista lagu sameeyay wuxuuna sheegay in gobolka uu ka madax banaan yahay maamulka Hirshabeelle isaguna wixii hadda ka dambeeyo uu madaxweyne u yahay maamul gooni ah oo lagu magacaabo Hiiraan State magaalada waxa wada jooga ciidanka kala amar qaata dawladda federaalka maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Cali Jeet ee Hiiraan State booliska ayaana sheegaya in iyadoo waxaas oo ciidan ay kala afkaar ah ay joogan magaalada ay adag tahay in xal loo helo amniga baladweyn dhowaan shir magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan lagu qabtay oo ka qayb galay madaxweynaha dawladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayna sidoo kale ka qayb galeen siyaasiinta bariga gobolka ka soo jeeda ayaa lagu heshiiyay in hoos loo dhigo khilaafkan siyaasadeed loona midoobo dagaalka ka dhanka argagixisada arinka siyaasadda ahna la xaliyo dagaalka kadib gudana daawad iyo lanaga inta warkii waad kala socoteen dabagalka wararka fadlan daawade waad ku maasantahay kamid aan shiya saaxiibada dhow ee channelkan dabagalka wararka aragtidiina halka oo sanoo gureeba muqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina kale laakiin waxa qayb ka qaadanaysa in muqaalkan uu gaaro saaxiib cusub waana ku maasantiin daawashada iyo socodka warka channelka dabagalka wararka